شهر قريب برنامج وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته ورجع لك سولو شهر قريب برنامج قال لك سارة كرو قاضة أو حي مرسى ليش وقت أسلم أفقي فرتي صاحب سولو هو مرجع لك باشي أفز أفز مهد أفقي فرتي يدور أفلا ما ديبور دواقع وقع فيصل على ورابة ومع المقهر حنية كل قناة تبوت اللي ماشي لها ديتوبي حنية كل فلفي عاونا تنو صغري تن أيو صغري marka taas waxay ku tusinaysaa qus faisal cali waraabo qeyra ay hadal aragto waa qus asan mahmud shaakh mahmud waxa leeyahay iyo fiqi jaahil fiqi raaxaysta idin ku haysta oo idin ku qabsan karta war ma jirto soomaaliya soomaaliya gacantiin ku jirta maanta saarabtan ka yeela saarabtan ka yeela laakiin aan muusa daamburi iyo waxaasi waxba ay agtiina ka lufufan ah قصوا عبر مرشالو تعالوا هنا روح صناعي ما شاء الله وبركيه عاتي هالقبا صوماليات الحقيق ده ايو تاريخ ده ايو مارت سياسة صومالي ودرسة اسم اللي جورتا قلت مارت صومالي كتشرة روح توق سلام ويا انت مركب قد بين عدير سألوح هاي ترى هذا المهير وحا قروه هي كتشرة وحا قروه هي كتشرة كوهداقة فايسر علي ورابي وأنا أقول هذا وحا إساغ أو قوة وحا دين رايت هاي مقرد سوكا وحا نقول شيدا أنا دير إلهي أمر كبير كل عدي نكي نورد شري عسي محمود صومالي ولم وقعانت كل جاي وقوي إيو كونفر وقعانت كو هيا لكن سؤال وحي ترى هذا ترو ومرد جران ويدي يمرد جار ويدي ترو ومرد جران ويدي يمرد جار ويدي een haashin haduu talada gartaa oo gartay haduu garan waayay dawameeshida magarad laakiin uu xasan talada waa gartay xasan talada waa gartay waraa kulmi oo naga galmude xasan talada fiican waa gartay haduuna haya hada ayuu haya waa gartay een waxaan isagu hayska lufufto ha cuno wax ka hoos unta ma ogala waxa daacad ka ah sidoo shalay u lahaa een ya baan qofka baan ordo laga haajibsho xasan qofna maanta uma baahna ama qayli ama cabaad naamleeyo uma baahna qof amaanta uma baahna oo amaan waa ka dhan yahay waa og yahay inaan ummada Soomaaliyeed laga raaridi karin ama aan la laqsi karin oo loo sheegi karin xasan aan yiri waa qaadayna xasan shaqadiisu waa haysta xasan waa og yahay kuwa media uga qeyl qeynin jiray oo hadda iyo ku soo xadisay kaba salay ordaha ordaha dhagax xajibsho uu dhahay ordaha dhagax xajibsho kuu dhahay oo dhismayaasha dalka ka socda ka qayb qaata oo kuuli noqda wuxuu yiri waxba suul hayo soo gaadanina taleefanna hayo soo qaadanina aniga hay amaanina amaanidi kama baahniyo Soomaali amaan igaga daadajin maysaana ama halay amaano ama halay caay wuxuu yiri maxay ka nuugtaa maxay ku nuugtaa anigu ku cadaamaa uu maanta waxa uu lugta la helay Faisal Cali Waraabe iyo qoomkiisi maanta meesha ay cabaad ka marayaan cabaad waa la yaabay xasan gacantu kaga soo dhigay Ethiopia waa ka soo leexsaday dhul hadaa rabto in 20 km ka hadlaysaa war cadalo dhan ku sii hadlay cadalo dhan iyo war sheekho dhan ku sii hadlay dadkan dadkan mujida oromadan yar yarka ay ugu soo caanbixinno aan Ethiopia la way aqbashay hadda waluunta laagi seenays wuliba laamiyan ku saaraa laa ku laamiyaa laamiyan ku maraya adiga marka ilaadeero halkan ku soo dhawow sheekadan igala dhamo u dhayno waa lagala dhamaaday xasan maanta wuxuu ku guuleystay muusa daamburi iyo ciidankiisa iyo xurtiisa iyo SNM inuu dhulka u jaro bari subaxdi waxaad arki doontaan muusa shaaniyo taagan u socda xuduuda xuduuda laascaano u socda ayaad arki doontaan oo Soomaaliya sanaag u socda leer laakiin leer Soomaaliya sanaag yahay waxaan leeyahay war istaaga istaaga u soo istaaga tidka u soo istaaga indhaha ka soo babiya waa soo qoostay adagu markaan reer waqooyiga wax kale lagu qanciyo ma leh اعتراف اعتراف واشور دمادي ايتوبيا ugu dambeysay meed maxaa ugu dambeeyay midka la siisido ayaa runtii ugu dambeysay ايتوبيا waa diiday اعتراف oo kala qabriga shiqab galo ah اعتراف qabriga shiqab galo gala dacaro al rinjeeyo waa faasta male qabgalo
شيخ عبدال بو قال شيخ عبدال قبل يوسف كجرا ابغار لا غرا هذا ابغار لو كاسا حس قال وسربا وحا فازت امال هذه فدي اريد ان كتب شيخ عبدال لو كاس عدت كسو دفتي ما انت بل كا لا تلا بخيا لا لا تفخيا تلا او هنا تعالى اغراج من دنو اغراج عندي نو اغراج عندي نو انوشر اغراج عندي نو انوشر مركب البرنامج كشارك راي على شارك راي لايك تسعره كره لو قاد كره لو قاد برنامج كلنا وا جرا وان شغل لفت كيس الربو انا بل عشان شاشه قرا شاشه قرا شاشه قرا قولوا عبد الولي امين نور قولوا قولوا هذا فلان مش شارك راي السلام عليكم عليكم السلام برنامج كشارك راي لايك تسارع وصلت السلام عليكم وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته عبد الولي سولو شارك راي برنامج كلايك تسارع كره لوقا ما شاء الله ما شاء الله بيجي سنه وركاده ما شاء الله ودي هو نكون نقول الله جري ايوه دعر ورته شو دوور انت انا يا شوف شو السلام يا ورت حقيقه واحد تاعي هيست واحد دغدغه مو غورا دغ جيل مو غورا نل الكبته سواليا دولت بيلاد هاي فوا حيا هذا ودي سوا ان شاء الله مدح وين لهي في وزاره لهي بارلمان بلا وزير هاي وحويا نكاستو انتو قوال يرقارو قوستي رحان دولتك لكي بنايا مش قايل الصور حويان الى صواريه شابد المقصي تعالى حاس الشيخ محمود بانا قعنت كوايا ات كاستو استراحه صواريه مارتي عيد مقول سرع وكيبي او عيد كو خرمه او كو شرف صواريه تا كان الله كدغه عقلا وشرعا مر قادان انه مر سعرسه ما قادان انه مر سعرسه ka ila ila xaqiiqo waxay tahay ee Soomaaliya waa mid fulkayaga iyo badayna ii maaha oday uqdad qaba oo xanuunsan oo joodaana ila ila waxa ka bedeli karmaayo waxa ka bedeli karmaayo Soomaaliya hadba waxa u fadhiya ee midhiixna waa hadba ninkii muqdisho fadhiya emi xalba waa masuulka ninkaas aan laga xirtoo yaa magan marka beel iyo nin iyo system maamul gobole Soomaaliya ka tirsan ciidana Soomaaliya waxa ka bedeli karmayso dadka Soomaaliyeed ee kala qulmayaan weena ka dagaalamayaan anaga iyo Itoobiyaana hadda isbaranayna 10 kun oo sano dalka wada naalay oo dirsahay oo istilani marka ayaga la fiirayeen bas Soomaaliye soo ciyaar lagu qaadan karin woogihiin ninka yiri waxaan siinayaa waxaan ku jirfayaa qoys ku raasanayaana haqdu waxay tahay isna ma samayn karo Itoobiyaana ma yeelayso marka meelo soo dhawaada tabageero hayro oo siwada een odagana shaqada loo garaayo sida hada garaaco dacar waa hooyay wax weey wax halgabaa Soomaaliyeed waa nin su'aalnimada oo halgaba waa nin calanka buluuga qiimeeya oxygen ku leeyahay marka odaygana shaqada loo garaa hal qolka la sheegay waxa la wadaa tii qolka hal shido ku soo kulmiya ku xiga ku soo baal abdulwali abdulkuliya waadiga abdulwali ama amin nur ku soo assalamu alaykum assalamu alaykum abaa wanaagsan abaa wanaagsan wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh niyo horta markuu wareysay aad baan ku salaamayaa magaratay aad yaag wa ka qaad in badan baan ma aragtay barnaamijyada daawaday waxaan ku arkaa ma aragtay libaax ma aragtay banaadigina tahay amanku aan buu ku amaana darabe ma sha Allah shukran walaalkii ama hasanta ila dar wado fi abad ku socota ma aragtay waxa tahay nin ma aragtay Soomaalimo doortay oo ma aragtay beeshii ka soo barnaan baxay dibka sanay ka iman karto caqabad ka sare la kulmi ka ma garatay waa mid marka labada hadii ma aragtay aan toobiga u soo noqdo saxiixaan iyo heshiiskan iyo wax la ku faakacayo ila dar khald ba dhacay musabbihi khald bu galay hadda laftigeeda wax ka baqaya khald kale inaan galno sax oo ma aragtay tusaale ahaan halkan solo heshiiskii laakiin dawaaq wax soo yeeraya in dhul aanu siin doono ama aanu si kale u kareysan doono
ee masar abi groupkiisa hadii ma aragtay heshiisyada anaga ee Soomaali ahaan aan saxayna doono ka fiirsan waxa iman kar dhibaatooyin badan hadda tusaale hadaan u soo qaato ee gobolkan yar ee xeebta ee Djibouti baday kireeyeen badiyaa dhiri base military bay kireeyeen Faransiis balay kireeyeen 19 sano loo saxiixaa waxa dhacday Faransiiskii in dagaalka Gulf War markuu dhacayay madaxweynihii haystay wakaaladda meesha jooga soo iska hurda saqdi dhexe ciidan Mareykana in Faransiiskii garay baa dhacday wad gartay Soomaaha marka ciladu waxay tahay haddii maanta qof dhulka kireysid iyo haddii dekad siisid caqabad waxa imaanaysa xagga nabadgelyada ah Ethiopia dhul wax la siiyo maaha wax la kireeyo maaha wax kaliya oo noo banaa waa in ganacsi galno waa inaan lacag deyn raadsano waa inaan dakadeena dhisano waa in maaragtay wadooyin aan jeexno waa wax ay soo degsadaan in maaragtay gaari Soomaali leeyahay inta ugu qaadno xuduudooda u geyno anagu waa fudfudnahay heshiisada aan galayna kaba fiirsano marka ummadka la shireynana hal qof baa inta suudu gelino baa aan noo hor fariiso wixii ka soo baxa marka dib dacar oo dibtu waxay tahay ma taqaana ilaa iyo hadda hoggaanka ummada Soomaaliyeed waa khaldan yahay waa la dafay waa la kufay hadii aad yaac dhahdid ama in yar wax laga sheegana 200 oo qof baa waxay u kacayaan qabiil ahaan marka hagaaggu wuxuu ku jiraa in ma aragtay wax kasta oo heesiisa oo la saxiixo dowladda imaanaysa ama baarlamaanka imaanaya inuu maaragtay dib u fiiriyo wixii khaldan in la kansalo wixii maaragtay saxsan inaan qaadano xukuumadda hadda maaragtay Xasan Sheekh uu hoggaaminayana waqtiga ka dhiman inaan la ilaalino oo aan mucaarad ku noqon sababtoo sometimes waxa dhici kara islaanta in dhaalayd markay ratay karto la buway inaan ku dhaho Amiin Nuurow aabe iyo wiilkiisa haduu wiilku yiraahdo xoolaha reerkan gadaya oo aabihii nool yahay dee waa waxaan soconayn soomaa waa sax Soomaaliland waa cunug ka mid ah ilmaha dowladda Soomaaliya ma ahayn maanta inay awoodda intay isbaatiso ay Ethiopia waxba siisato taa waa laga soo noqday maanta waa laga soo celiyay baa ku mahadsan tahay dowladda federaalka ah laakiin weli anagu dhalintaanu qabnaa dhalintaanu qabnaa waxay tahay in loo cadeeyo waxa Ethiopia lagu heshiiyay weli taa dabarkeeda ku taagana laakiin wiilkii yaraa ee wax la baxsaday ee wax isbiday maanta waa laga soo celiyay isaga wiilkii waxa la yiri geel caruur qaaday ma dheera geel caruur qaaday ma fuga geel caruur qaaday oo waa la soo celiyay geelas laakiin hadda waxaan rabnaa bal geela odaygan hadda guriga jooga odayga reerka ah bal siduu u maareeyay iyadana inaan daba taagnaano oo isaga laftirkiisana anagu uga hareerinba uga hareerayno laakiin hadda caawa waxaan leenahay Xasan waad mahadsan tahay maadaama aad wiilkii geela caruurta qaaday aad soo dhicisay oo ku mahadsan tahay leenahay wax kale ma lihin laakiin ishaan kugu haynaa adiga laftirkaaga waa ku jeednaa aniga hadalba ii horeeyo ahaa gabar baa islaam baa gabadheedoo nin ku fadhiyay ugu timid markaasay ka kicis markaasay iyadii isku rogtay markaasay gabadhii halkaa intay istaagtay waxay tiri hooyay miyaa la iska kicinayay ma la iska kacsaayay mise waa la iska kicinayay marka xaaladdu hadday saa tahay oo macnaha SNM laga kacsanayay hadday saas tahay anagu yeelmayno indhaha noo furana waa soo jeednaa oo meelihii baanu taagannoo dhalinyaro Soomaaliyeed oo dalka iyo dadka iskalabaanna hadduu meel munaasiba dhigu baarlamaan u geeyo 270 qofood oo anaga baarlamaan noo fadhiya iyo 54 senator hoostooda in wax lagala bixi kara umaleynmayno iyagaa u leeyahaynaa wallaahi iyagaa loo leeyahay iyaga u dhamaa shalayna waa ka qaylayeen berigana inay meel rasmi ah dhigi waayaan cidna ka yeelmay shacabka Soomaaliyeed iyagaa loo dila marka maanta horta caawa meel quman bay joogtaa maadaama wiilkii buuriyada laga soo jaray oo la yiraahdo anaana ku gudi karin marka bal arrintaasaan rabnaa anagu inaan niraahno macnaha dowladdu waa ku mahadsan tahay wax fiican ay samaysay laakiin talaabada kale qaadayso ayaanu anaga indhaha ku haynaa haddaa adigu gadaysay iyo haddaa si sharci darraa ku dhiibaysid iyo haddii si aan qawaaniinta adduunka aan badaha aan waafaqsanaydhiibi rabto adeer waa kuu jeednaa waa kulaashaynaa tan baa awal waa kula ilaalinaynay haddana kayradayada iyo buuqayagayun bay ku soo noqotee si kale kuma soo noqoteen baan leenahay marka ku soco
وارن إلى ذكرت وحوي مصدعي ورت خلب وقلي هذا ما أردت كركس وبلابا ما دبوا قلنا غضبا إلا إلا هذا ومدى صوماليات قاربا يابان ومدى خايستا مصبيحي اما صومالي لان نبا هذا كور لغي شاكي لابا نعنى عرع سنتا سورة دان حقا دهانا ددبا حناقية هذا ننع كالله ددبا حناقية حقيق دو عيتا هاي مامول قوبلات مبيحين كروه دول صوماليات دول دي فدرال كاد حكومات مو قامنسو دول دي فدرال كواقران كي لكن حكومة دو قامنسا ما بيحن كرتو دول صوماليات صومالي نالنا وما عرقتي مامو قوبلات عن ولي الاسمين وولي ما عرقتي عن الوحا جاكين جيتك دول دي فدرال كصوماليات كسو عطو واد قرتين صوماها مدى كلا هدا نصو النغضو تاسخلا بيها هيد موسى بيعي قروب كيسا اما قبل يقول واحد كذا يا خالد وها واحد كذا عي أما نقول صو مالذي نكو هذا قان هذا مصور نقولين عن مقدشو أما دورة الفدرال كا وين في عينيت وصيف عام بيسميا لكن إلا يهدم سدعة شيك ترى دعروا هم ويوم مقدمة كتيرة ما واحد نقول ده أنت واحد وما أعرف تي صو مالذي نما الله صحي مس واحد نقول ده أنت مدودين عدو مس ما أقول أنا بس مس واحد نقول ده أنت واحد رتيم كهذا هيستا ayagu saxdeen oo lacag iyo dhaqaal ku raadinay sida caadada ahayd hadii ay Soomaalnimo u saxeen ama qarnaan u saxeen wax ma aragtay mudan inaan ku garab istaagno hadii laakiin ay khald garacsi oo su kula maansan yahay iyo ma aragtay heshiis aan miis kala soo saari karo ama baarlamaanka loo keen karin oo mugdi ku daboolan taas waxa noqonaysa inaan talaabo ka qaadnay noqonaysa anagu sababuhu anagu wax ka aaminsanahay amfiri horta aniga waxaan aaminsanahay iikaadi wax yar waxaan aaminsanahay amin nuro waxaan aaminsanahay laba kelmado arbaa almar almar aniga arbaa inaan wax yar tusay walaalkay iyo faadad aniga waxaan aaminsanahay shareeba inay ahayd ninka wanaay ka rabto awr baa la weydiyaa ninka aad wax ka rabto awr baa la weydiyaa oo umada Soomaaliyeed filinka loo dhigayay Muusa yeeray oo ay dawladdu loo ogeyd baan anigu aaminsanahay haddana macnaha meeshii la rabay umjidkeedii la qaadsiye anigu waa saaru arko Xasan iyo Muuse ma kala maqnaa Xasan iyo Muuse laba nimo kala maqan ma aan hadii la isku dayay anaga in nala qiyaarada anagu dhir madaxay u dhinac walba oo xiran ma dhinac loo socdaa u socayna biyo suraacayna horay gadaal hadaa soo kala noqoteen oo wax soo celiseen waad wali anaga nagu horay haysan xasan uu lama fakanaysid anaga soo taagan ma taaganahay ma baad marka anigu waxaan aaminsanahay in basheekadaniba ay ahayd macnaha kormar anaga kor wax nalaga tusayo shacabka Soomaaliyeed la lahaa bal Muusa saa yeelay hoos ka sii ka bacdina in hoos ma laga siiyo marka waa loo jeeday ayada markeeda dacro waa jirtaayo marka Muuse biix uu saxiixayay waxay ahayd mar ma aragtay shil uu dhacay shir baa dhacay abi iyo wax laga yaabo xasan sheekhi iyo adu shir noocaas ah dhacay shirki kadib waa waan baa dhacday in maarta Soomaali la soo keeno Muuse biixi waa booday geed buu fuulay oo uu wacday Itoobiya nood gartay Soomaaha runtu waxay tahay wax kasta oo lagu heshiiyo xukuumadda hadda hoggaanka ummada Soomaali dawladda federaalka haysa ma bayaaniso miiska ma soo saarto arintaas isan ku hayay ilaa iyo maarta tarmaanka labaad oo xasan sheekhada uu hayo lacag la dhaco iskada ee maamul xumo iskada laaluushku butay iskada magaalada madaxda umada Soomaaliyeed ama muraayada umada Soomaaliyeed Muqdisho oo shacabkii liito iskada waxa jira isdaba mariyo iyo musuqmaasuq hadii aad fiirisid ma aragtay hay'adaha adduunka ee musuqmaasuq controller waxay fartan ugu fiiqayeen corruption aan dhexdabaalanayno marka waxaan rajaynayaa shirka dhacay ama wada hadalka dhacay qodobadii oo tafatiran in baarlamaanka loo horgeeyo si ummada Soomaaliyeed ama shacabka ama inta siyaasiinta hoggaanka ay isagu qaraan wadanka waa la wada leeyahay waana wada ilaashano waana wada ilaashano baarlamaanka caadiyan hal qof fiiri hal qof inta waxaashi saxiixo waxa muhiim walaal laba taqaana waxa muhiim ah in qof kasto oo Soomaaliya wadankan u ilaashado asagoo ka weyn qabiil asagoo qaranka ma aragtay shaati ka dhiganaya xukuumadda hadda jirta ee Xasan Sheekh iyo rejimkiisa oo hoggaaminayaan wax yar ma u haray waxa muhiim ah maamul goboleedada dhiman
in la dardar galiyo si aan ugu diyaarino inay ka qayb galaan xukuumad iimaan doonta hadda sida ka soo qaadiye awgal isteed oo kale maliyada kacday ha kacda ma ahan ma xuma yididiira dadka gashay muuse biixi wuxuu sameeyay dad buu soo diray oo wali qalbi waxa kaga qufulan inuu Soomaaliland ka dhiga dal gooni u taagan mana iimaan karto mana dhici karto qoraxdi xaalay waa qorax xaalay dhacday miyey soo noqon saaki dhacday miyey soo noqon maayo wuxuu isku dayay inuu arqalabeeyo dad buu soo diray wax laga dajiyay boor ma laga dajiyay lacag baa la siiyay shacabkiiba meesha caalamka laga qaadan lahaa Soomaalida buluuga ahaa shacabkii intaas siyaasadda lagu kicinayay ee maaragta Soomaalnimada la tusayay maalmo gudood baa lagu maaragta lagu nabay waxa kaloo dhacay dowladda federaalka inay ka saaxatay moogta uu fagayo muuse biixi itoobiyaanka isku dhijinayo ummadaha kale u wacayo hadda taiwan u cararayo daawo loo helmayo iyo damaca itoobiya daawo loo helmayo ilaa iyo maamul goboleedyada dhiman aanu dhisanno oo ay israalin karaan dacar dacar walaalkay horta waa ku salaamay weli intaa 1991 ilaa hadda qof soomaalimada macnaha soomaalimada ku weyntaa inaad tahay waa arkay dhowr jeer aan ku dhegaystay ma fahantay marka ani laba kelmadaa rabaa inaad dhaho saddex kelmadaan dhehe waxa waaye midna shacabka soomaaliyeed hal kelmad dhihi lahaa midda labaadna hal kelmad waxaan dhihi lahaa wixii madax isku sheegaa 91 ka bilaaw ilaa 2024 wixii macnaha oo soo maray oo madax isku sheegaan hal kelmadaan dhihi lahaa kelmadda marka waxay tahay horta saaxiibo shacabka soomaali shanta qaarad adduunka joogaan waxbay barteen macnaha maaragtay horumare sameeyeen waxaa uga baahanaa keliya inay hal mid sameeyaan inay horta ka koraan qabiilka ee u koraan macnaha waa soomaalnimada waayo adoo soomaalnimada arkaayo inaa hoos u sii daadagto waa laga fiican yahay marka soomaali dhaxal oo dhan waxaa haysataan qaaraddaas yar oo number 7 ah dhaxalkiina dhanba ah soomaali oo dhanba dhaxalkooda intaas yar waa soomaaliya inuu micnaha soomaalnimadiisa ku faano soomaalnimadiisa haysto qarannimo iyo wadannimona ku jirto ayaa micnaha harta taasa ku waanin lahaa kow tan labaad ragga micnaha from 1991 ilaa 24 waddankan soo maamulay noocu doona ha ahaado shacabka soomaali hindhee ka daawanayeen joyce ma laheen cod maysa lahayn cod maysa vote maysa sameynayn rag baa isku bedelayay oo waxaasoo dhan qasaayay oo waxay rabaan seeraba u dhaqmanayeen laakiin waxaa uga baahanahay shacabka soomaali iyo dowladda soomaali waxaa uga baahanahay inay dowladda soomaali dhahdo horta waxa kaloo dhan ha qastaa deerabto seeraba u dhaqmaan laakiin qaranka iyo dhulka iyo cirka micnaha waddankaas inaan lagu xadgudbinbo sharaftiisa dhan qofku madaxda wuxuu raba qaladaad ha galo laakiin waddannimada inuu ku xadgudbo waa qalad waa inay shacabku istaagaan marka ay dhahaan waa micnaha maarta kii xun iska leexiya kii fiicanna kib gooyn ay dhahaan marka taasaan dhilaa labadaa kelmad taas waa thank you maadsantahay horta dacaro xataa idin aan daawado soomaalina tahay anigana qurbaan kusoo qornay oo maanta soomaaliya isaga uma aqaanay waa hanuun ah dhibaatadan dhan waxaa keenay xasan sheekh ninka la dhahayo dowladdii hore uu ogaa cashar ayuu bixiyey soo laabtaankaasna meesha waxa keenay niman baa keenay nimankaas ayaa qaladka lahaa number 2 nimankaas soo doorteenna waxay ka fikirayeen ma aha soomaalinimo waxay ka fikirayeen mtaqaana calooshooda iyo awooddooda waxaa waddanka baabiyey taas waa nimankaas meesha keenay ayaa qaladka iska lahaa ninkii meesha keenay oo soo doortay ee dhahay waa kugu shubayaa anina i dooro ayaa dhibaatadaas maanta keenay isagaa loo asaga number 1 asagana muusan fiirin soomaalinimo muusan fiirin macnaha waddankii wuxuu fiirsaday calooshiisa iyo awooddiisa number 1 waaya ninka hadda 2 sano u dhiman 2 sano kadib waxaan rajaynaynaa nin wanaagsan oo fiican oo aamin ah in ilaahay soo celiyo midda saddexaad waxaa waaye qabiilkii aada ay dadka u dhexgaleen anagoo shay wallaahi ah oo qurbaha ku qornay oo looyar nagu soo bartay ayaana xanalay maalin walba yaa tahay liin leeyahay qalad waa ceeb
marka aniga markaan Soomaaliga imaanay 4 sano jiray 4 years jiray maanta waxaan jiraa qodob 3 sano jiraa ma fahantay ma sha Allah wiil loo yaraa fakool ee sabta ahay jale sabta ahay mid kale waxaan qiyaabay ninkan presenta markasta uu dhoofayo baarlamaanka inuu qasheeyay ahayd wuxuu u dhoofay iyo wuxuu kala kulmay maalin kasta uu dhoofaya muxuu dhoofaa muxuu soo kordhiyay ma la weydiiyay baarlamaanka qomay marka anaga wadanka anaga oo prime minister kuma ku baxayo waa la weydiiyay maxaa u baxaysa sheegaya hal mar markuu baxay waa waati lala xisaabtamay wuxuu tagay sidii jir u tagay Nairobi 8 times Eritrea wuxuu tagay 3 times waan imi ku shaqo dhahay ilmihii waa la gatay Xasan Sheekh ma ahan nin oo runta sheega barnaamijka aan ka hadlayno ka boodina barnaamijka ka boodina insha Allah guys ninkan calooshu weyn odigan barlamaanka fadhiya calooshu weyn bishinka ah ee covid qaba oo tuuga ah oo calooshu weyn ee calooshu weyn bishin waa ninkan bishin way 70 years jira waa rigli aan tan serious wadanka naga qof markuu gaaro 67 years waa bishin maya maya fiiri dacaro mid ku sheega shacabka fiiri horta qofka madaxda waa inuu dareemaa shacabkiisa ficilkiisa fiiriyaan maayna hadalkiisa ma la fiiriyo adduunka madaxda waxa la akhriyaa ficilka suubiyaan laakiin macnaha hadalku ku hadla kalmadda ninka madaxdu ku hadlo adduunka kala ma dhageystaan waxay dhageystaan ficilka uu suubiyay madaxda bishin ficilkooda la daawadaa laakiin lama dhageysta hadalkooda marka ficilkooda baa laga shidaal qaataa marka madaxda Soomaaliya inay iska bedelaan hadalka iska dhaafaan ficilka ee macnaa ee muujinayaan oo dadkooda akhrisanaya shacabkooda inay macnaa ficilkooda toosiyaan waa taasa muhiim warka su'aal lama weydiiyo u dhofaa u imaadaa muxuu baxay muxuu iska yimid ma la weydiiyo baarlamaanka اسمو تاس وي عديين او waxay yiraahdeen Cabdi Rahman Cabdi Shakuur baa noo sheegay cadeeyo yiraanagu mushaar baan iska qaadanay shacabka ma shaqeeyo oo ha shacabku inuu ma shaqeeyo iyaga dadooda isku sheegay iyaga dhacdooda buuqsan maanta badi Soomaaliya gurgurta bay ku jirtaa kama hadlaan hindisooda sharciyadooda ma shaqeeyo shaqeeyo Kenya nigu dhagan maanta Ethiopia nigu dhagan maxaa koos gareey maxaa keenay laa wadana daris ilaah maanta maalina inuu midkan Kenya qabsado maalina kan Ethiopia qabsado badeeda iyo dhulkayga soo hoogay maxaa keenay waxaa keenay waxa tahay madax jilacsan ba meesha taagan oo ficil lahayn shacabka heegan waay hay la holgaliyo la jeheeyay rabaan oo dhulkoodii qaranimada la baro laakiin malaha dadkii bari lahaana male marka runta fiican waxba ku darsanaya waxba ku darsanaya horta fiiri adi shacabka jeheeyay ninka madaxda weynuu shacabka jeheeyaa oo tusaa inuu wadanka u taagan yahay laakiin qofkii ninka madaxda haduu wadanka u taagneen haduu maamul goboleed yahay dantii imbaad ka male haduu dowladda hayaa dani murad ka male haduu meel kasta joogo dani murad ka male hantidii wadanku wadan kale ku taab amaarta ku maalgelinaya das marka shacabki waa yaaban yihiin because shacabku waxay taageen maxaysa damir la'aanta madaxda Soomaaliya haysta from 1991 ilaa 24 waxa madax Soomaaliya damir male because ani laba nin oo dariskayga ah ani ila ficilta maayro kunguri dhukayga iyo badeed ku soo guriyana maxay tahay waa haysta shacabku waa haysta waay ma jeheeyo shacabki oo tuso macnaa dadnimo aan tuso damirki awe damir waa leeyihin dhegeyso hadaba dhegeyso nimankaan horta damir waa leeyihin damir damir ma laha diyaal waa kaane inuu dalka hagaajiyo damirkiisu waa ku jira laakiin waxa jira qoraal niman ma kaane inaa la hayaa ma kaane ma xini ma la hayaa ma xaloo laga hayaa nimanka maya waxa jira nixniya ma la hayaa aan ku sheegay ii kaadi waxa jira buuq qoran oo beesha la haad haysto oo xalana yaala
qof markuu madaxtooyada yimaado waa inuu madaxweynaha intuu